weliga qof bini aadan ahaa dulminin. Gabadhii aan dahabka ku nabay waagi gurigeena ee ku shaqayn jirtay ee dhibaato badan iyo xabsi la marsiiyey ayaan maanta gurigeedii shaqaale ahaan la iigu keenay. Aniga maan aqoonsanin, balse ayada siday iila dhaqatay. La soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidhnillaah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan Soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada channelkeena farxiya tabakal channel. Gacmo furan iyo saafi iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaliga oo inagu xiran. Asxaabay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin, mar walbana garabkeena u taagantiin. Kama daalaya inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga ah oo quruxda badan. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawaaw oo subscribe inoode. Hadda hore noola joogtana like iyo share iyo commenti. Like-ta noo saara muhiim ayay inoo tahay in aad like-ta inoo saartaan walaalaha qaaliga ah oo quruxda badan. Sheekadan aan idiin wado waxaa ila soo wadaagtay Sowda. Sowda waxay ku dhalatay gobollada dalka Soomaaliya, gobol ka mid ah ayay ku dhalatay kuna soo kortay. Sowda waxay tiri abaara sagaashameedii ayaan soo galnay magaalada Muqdisho oo qax ahaan aanba u soo degnaba. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen oo waddankii caasimadii ay burburtay, haddana gobolladii ayuu dib uga dilaacay. Gobolladii ayaan ka soo qaxnay ayay tiri magaalada ayaan soo degnay. Run ahaantii guri aad u weyn oo qasrada u muudid ayaan soo degnay oo adeerkay ayaana dejiyey. Nolosheena meesha ayay ka bilaabatay. Waxaan ahayn saddex gabdhood iyo dhowr wiil oo isla dhalatay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Guriga waxa kaloo joogeen qaraabo aad u fara badan ayaa guriga joogeen. Qaraabadaas ayaa wax loo karin jiray. Waxaa badnaa bareefadyada la dhigta magaalada Muqdisho. Bareefadyadaas ayaa dhinacayga ka aadi jiray. Run ahaantii hal gabar ayaa aniga iga weyneed. Aniga aabahay magacyo badan ayuu ii bixiyey. Sowda oo cid ii taqaana hadda ma jirto. Magacan Sowda cid u taqaana gabadhan ma jirto, balse waa magaca loo bixiyey yaraanteedii waaye. Wiila ayaa la dhihi jiray, geenyo ayaa la dhihi jiray. Waan magacyo badnaa, magacyo aad u fara badan oo aabo ii bixiyey ayaan lahaa. Wiilasha walaalahay ah ayaan banooniga la ciyaari jiray. Geed gurigeena ku hor yaalo dhakada saraan ka fuuli jiray. Adiga qof oo maaragta iska fudfudud oo reerkooda la joogto ayaan ahaa. Waqtigii wuu socday, waayihii wuu iskuray. Muqdisho waxay noqotay meel walba qayb ka mid ah in ay qabiil u xirneed ama hogaamiye kooxeed ay u xirneed. Hogaamiye kooxeed walbana meeshiisa in uu ka talin jiray. Aabahay walaalkiisa ayaa hogaamiye kooxeed noqday xilligaasi. Alxamdulilaah, waxaa dhacday marka dad badan oo ehel iyo qaraabo oo lasoo wada qaxay oo wadan kale soo degay inay dib uga baxeen oo ay sii qaxeen oo maxaa ku dhahaye wadamadaas kale ay galeen ayadoo qabiilo kale iyo magacyo kale iyo la sheeganayo irfaadkii dantana dadkii ay ka wada muuqato. Balse anaga magaalada Muqdisho ayaan saldhig ka dhiganay oon ku nagaadnay. Alxamdulilaah, adeer aabe ay la dhashay markuu hogaamiye kooxeed ka noqday waxaa dhici jirtay in raashinka mucaawinada loo yaqaano gurigeena si xadidhaaf ah loo keeni jiray. Xili waxay ahayd cagabarar oo jiro oo dadka gabaari inta lagu soo daldalo magaalada laiskaga daadin jiray. Dad ayagoo lugeynaya nafta ay ka bixi jirtay. Xaalad aad u adag ayay aheeday xilligaasi. Alxamdulilaah, gurigeena balse daruuf kamaysan jirin. Markaan soo qaxnay daruuf, markaas ayaanu ugu dambeysay oo raashinkan ayaa waxaa loo soo dhoobi jiray maxaa kaa galay. Waqtigii wuu socday, waayihii wuu isguray. Adeerkaygii hogaamiyaha ahaa waa la dilay oo laba qabiil oo isla qabiilada aan ka dhalanay ah ayaa isdagaaleen oo laba lafood kale ah ayaa lagu dilay. Dagaal dhexmaray dhexdooda ayaa lagu dilay. Wuu dhintay booskiisa, marka waxaa lagu bedelay nin kale. Aabana ninkaasoo xogheen uu ahaa, aday xogheen la iskale, aday ninkaasoo adiga aabana daba socon jiray. Waqtigii wuu socday, waayihii waa isgureen. Waxaa dhacday walaashay oo habaryartay ee dhashay oo gurigeena ku kortay oo habaryarna waa hore ee dhimatay ayaa waxaa jirtay baadiye aan oga soo tagnay, meel gobol ah ayaan oga soo tagnay oo waa la qabay. Xaas ayay ahayd. Walaal waxaa la keenay ayadoo aad usoo dhiig baxday oo fool ee soo dhibaataysay ayaa la keenay. Alxamdulillah, isbitaalka soos ayaa lala galay.
ilmo mataana ah ayaa lagu qalay, 3 cunug oo mataana ah ayaa lagu qalay, 1 cunug ayaa sakhiiray. Labadii kale oo 2 gabdhood ahaayeen waa ay noolaayeen. Guriga ayaa la keenay oo walaashay ninkii ayay dhibaato badan ka tabanaysay. Ninkan waxaa lagu dhahay iska soo fur, ilmihiidana u keen. Ilmo isku nuugnuug ah waa dareemi kartiin. Oo maxaa ku dhahaye mataanahan waxaa ka horeeyay 4 cunug oo isku nuugnuug ah, kan ugu weyn oo 4 sano jir uu yahay oo caloosha la isku soo baneeyeen, oo markii horena ayeeyay ay dhaqaaleyn jirtay ayeeyana iska geeriyootay. Ninka markuu wuu isilciyay dhahday, ninka wuxuu yiri waa furaya, ilmahana sooma sheegan karto. Hooyo waxay tiri ilmaha caana sii laguma lahane, bartaan iska keen, ima meela geenis ma bihiistid, hooyana kuma noole, nin waa waalis qaanaad qaraabo ahliyihi, ilmaha halkaan keen. Ninkii haddii saas la dhahay, ilmihii adiga gaari uu kusoo qaaday uu la socday run ahaanta aniga nin xun uma arkeynin. Xaaskiisa asaa magaalada keenay, isbitaalka intii lagu qalaayay lagala soo baxayay, maxaa ku dhahayay gabadha isbitaalka ayuu kula jiray oo gurigeena ayuu dhinac kale joogay. Markii la soo bixiyana gabadhan waxay aragtay marka meeshaan nimcada ka jirto, raashinkan istulya yaalo, olba hooyaa korisay, bacdeen ayeeye markii la guursadana ayeeya la agdejiyey, ayeeya dhaqaaleyn jirtay, ayeeye tiira biya u timid inta aanan soo qixin ka horba. Marka waxay tiri aniga ninkan wuu isilciyay, hooyadayse u dhimatay, hooyada waa ayeeyo, wuu idili jiray, saanuu yeeli jiray, ninkan aniga marabo, halayga furo. Wuxuu yiri waa furayaa, 3 caruurta 4 caruurta oo xagga jirto soo ma raadsan karto, agagaarkeedana ma imaan karto. Hooyo waxay tiri marka nis kuu joogin ma ogahay caruurta halkaan iska keen. Caruurta ninkii waa baxay, caruurti oo soo qaaday bartaan ayuu keenay. Guriga waxaa imaadaan hooyo ilmo adeeradeeda, aabe ilmo adeeradiisa, walaalada aabe la dhashtay. Waa guri weyn oo dadkii iska lahaayeen ka qaxay oo aadna u qurux badan, maasha allah tabaarakallah. Balse cidii iska lahayd imaan doonto oo dhihi doonaan ilaa anaga aan ka soo raboono iska sii deganaada. Aabahay wuxuu meelihii ka qabqableeyaba, oo saas oo ubabaxaba. Habar yar ayaa waxay noqotay dahabley. Mar haddaa xasuusataan suuqa bakaaraha la duqeyn jiray, maxaa ku dhahaa salbalaar iyo cakaare isdagaali jiray dagaalka salbalaar iyo cakaaro, waa caawa soo qortay dagaalka salbalaar iyo cakaaro bakaaraha ee dahabliyaashi lagu baabi'in jiray ayay habrartay kamid ahaayeen. 2 habraryaasha ay mid way dhimatay, midna way nooleed. Habrar ayaa bilaawday ka ganacsiga dahabka. Aabba ayaa siiyey xoogaa lacag ah oo maxaa ku dhahaa diyadii laga keenay adeerkay aabba la dhashtay ayaa habrar qayb laga siiyey oo si ay ganacsi ugu bilaabato. Habrar garoob ayay ahayd, iyadana waxay haysatay 6 caruur ah oo agoon ah ayay haysatay, oo ninkeeda dagaalada ayuu ku dhintay, dadkii qaxayuu ahaa dagaalada ayaa lagu dilay. Alxamdulilaah, gurigii marka 6 caruur oo habrar ay dhashay, 4 gabadhan ay dhashay, 2 mataanaha, 6 ay dhashay, maxaa ku dhahaayey anaga yaraankeena oo likii kibriyo oo suuro hore aan aqoon jirin ayaa guriga joogaan. Maama weyn ayaa noo imaan jirtay, dharka dhaqa jirtay, alaabta dhaqa jirtay, guriga noo hagaajin jirtay. Cunto karis shaqo kuma laheen, cuntada ama hooyo ha kariso ama habrar ha kariso, qofkii soo gaaro unbaa karin jiray. Waqtiga wuu socday, waayey wuu iskuray. Maamadii waxay tiri anaga beeraley ayaanahay, dagaalada iyo abaarta saameyn ugu yeeshtay, waxaan rabaa in aan soo fiiriyo beerihii iyo xaaladii hadda say noqotay maadaama dagaaladii in muddo laga joogo. Maamadii markaas 2 sano iyo abaf ayay nala joogtaa, oo dagaalkii salbalaar iyo cakaara dhacay, dagaalkii habargidiri abgaala dhacay, dagaalkii salbalaar iyo cakaara dhacay. Adiga qabiil aanan isdagaalin Soomaali ma jirto, igana raali aada qabiil laygama baranin, laakiinse sida la iisoo qorayaa saas aheeday. Waana ka xumahay inaan qabiil afkayga kusoo qaaday, intaasna waa idinka raaligelinaya oo fiidiyooga inaan jarjaro ma rabo walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa dhacday tiri marka sheekadana xamaasad gooni ugu yeelatay sawda dulmiga ee gashay, balse way ka doobad keentay in igana raali ahaado waxyaabaha qaar oo maanta aydan dhahay. Insha allah xumaan ha u arkinina, qabiilan isi soo dilin ma jiro. Walaalaha qaaliga quruxda baran waxay tiri maamadii marka waa ay baxday, maamada waxay lahayd 2 gabdhood oo Iisho iyo Suleyqa la kala dhaho ayay lahayd. 2 gabdhood ayay nagu ammaanaysatay oo ay noogaga tagtay. 2 gabdhood, 2 gabdhoodu aad u qurux badan oo timo buruka buruka ah leh waaye, balse tinta maamada wayba ka xiirtaaba. Gabdhaheeda ilqaba dhan uma rabto, oo maamada xaalado badanaa ku dhaceen. Ninkeeda iyo 5 caruur ah ee dhashay
ayaa hortayda ku dhintay abaar darteeda. Maamada anagana la joogi jirtay, labadaas gabdhoodna mar walba oo nadaafad ay qabanayso way soo wadataa gurigeena, maadaama guri aad u ballaaran oo ahaa oo laba guri oo isku dhex taalan oo ahaa oo famili lacag leh asalkooda iska lahaan jireen. Waxaa dha oo anagana famili ballaaran aan ku noqonay oo qaraabi iyo ehel iyo asxaab iyo ilmi oo tirada ka bataba laisla wada degan yahay gurigii, inay maamada nadaafada ka qabatay dharka ka dhaqdo, hooyana ay lacagti bixiso waxba uma aragto, because lacagta hooy soo galayso ma cadadna walaa xisaabwa. Aabba un keena jawaan lacag ee jug meesha iska soo siiyo. Labadii gabdhood ayay noogaga tagtay, waxay hooyay si fiican weliba ula ballantay. Hooyaday waxaa la dhahay tiri kaaho, waxay tiri walaalay macaanay, ani meeshaasaan soo arkaa, alaabta kuu sii dhaqaan, dhar ma dhaqi karaanbo, waxaa maqnaadaba adi laba sitimaan waa bis jimcahana baxa, adiga jimcihiisa adiga sid jimco ka jimco adi 15 bir camal waxaa maqnaaday tiri. Calay kula xaal, gabdhahaygana adi amaano kugu yihiin, gurigana mooryaan ha dhihin, niman ha dhihin, saas ayaa loo buuxaa. Maamadii markay gabdhihii ugu ammaanaysatay waa ay baxday. Waxay aaday maamo iyada noo keentay oo maamo timir la yiraahdo oo xaafad aan aad nooga sii fogeen deganeeday u tagtay. Waxay tiri maamo miyaha, aniga safar ayaan ahay, naftaan meel loo soo jiro lama yaqaano, hadday tayida timaado oo intaan safarka sii jira aan dhinto eeshi isuleeqo idinka ayay magantiina yihiin. Maamadii waxay tiri marka ma falan tahay, ma waalatay, maxaa kugu dhacay? Gabdhahaas gurigaas intaas niman joogaan, gabdho yaryar oo hadda soo baxaya ee tahay, sidee uga tagay? Gabdhaha run ahaantii gabdho aad u waaweyn ma aheen, 13 sano jir iyo 9 jir ayay ahaayeen labada gabdhood ee maasha allah tabaarakala midab ahaan ayay qurux badnaayeen. Maamadii markay maamadii saas kusoo dhahday, waxay tiri bal aniga iyo keen anuu gurigeyga wiilkeyga hebel oo weyn iyo xaaskiisa keliya ee joogaane, aniga iyo keen gabdhahaas haddaa noloshooda rabtid oyse ahayn gabdhahaaga wado. Marka maamadii waxay tiri anagana la joogtay, haddaa cidi kasoo wado xumaana iyo arkayaan, laakiinse waxaan u sheegaa inaa gabdhahayga iska wato aa u sheega. Habeenkii maamadee lasoo seexatay, gabadha yar ayaa waxaa la yiraahdaa iisho, oo magaceeda caaisho ama caasho uu yahay, iisho oo lasoo gaabiyay ay tahay. Gabadhii habeenkii indha isma saarin uu hin, hooyada yaa rabaa, hooyada yaa rabaa, hooyada yaa rabaa. Anagana way naga tagtay, laakiin maamadaas inay la joogto ma ogin. Subax alsaydi maamadii oo socotaa imaaday, waxay tiri xalay indha aan leeyahay waaiskeewaay, gabadhaada iisho baxala ma seexanaad u leh. Labadeeda gabdhood ay gacanta qabatay, aabo banaanka fadhiya dhe maxaa dhac, go-aankaagii ma isbedelay? Gabdhaha soo tiila lahaa way dardaaranto, waa ay ka tagtay, ma anagaa nooga baqday? Maxaa u malaysaa gabdhaha inaa cunnaa waxyaabo noocaas? Abarhaas waxay tiri maya, damiirkayga isii waaye inaa ka tago, gabadheydana xala ma seexana, waa ujeedaa araggeeda. Safarka xitaa maalintaas way ka baaqatay gabadheeda la ajrigeeda oo habeenkii hurdin. Way baxday alcay kula xaal, gobolkay ka imaaday tagtay, beerihii iyo wixii ay soo indhiindhaysay weli roobna lama helinay dhahday. Xaaladda waa iska sideedii, laakiinse waxaan soo arkay walaaladay qaar ah, waxaa kaloo soo arkay ilmahan adeeradooda, waa lagu dumaal ahalay dhahay, dumaal maribiyaan ku dhahay, 5 cunugii aabahooda hal mar isla waayey, abaarta anoo ujeeda nafta ka wada baxday. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, inaa ilmihii korsadaana diyaar u ahay. Maamada adi meesha way ka imaaday, waynoo soo laabatay. Maamadii gurigiisii noola joogi jirtay waxaa u yimid nin macalin jiis la yiraahdo oo gabdhaha adeerkooda ah ayaa u imaaday. Wuxuu yiri naagihii soo dhabow, gabdhaha anagaa dhalnay, aabahood hadoo dhintay aaba la-aan ma hayso, abaartaana laisku kala waayey, gabdhahayga waa wadanaa, meeshaasaan geysanaa, waxaan baranaa, gabdhahayga farta iga saar. Maamadii waa diiday, waxay tiri gabdhahan shalayba anaa haystay, maantana anaa haysanaayo, cid aan siinaayo ma laha. Adeerkii markuu maamadii ku andhacdayna uu ka tegi la-ahay, mid abtegi ah loogu yiri, waxaa la yiri oday dhageyso, naftaada haddaa rabtid meesha iskaga tag, naftaada haddaa rabtid meesha iskaga tag. Waayahay adiga suleeqa xoogaa markaan waa soo weynaatay, 13 sano jirtay, waa ay soo 15 sano jirsatay. Maamadii gacanta ayaa buro kaga soo baxday oo taqfasha hoosteeda ah, qaliina lagu sameeyey guri aa anaga naga fogeen, oo cid midhaa ari ku aruursan jirtay qol laamiyeeri howeyn oo meel ku yaalay, oo dad badan oo qaxooti intay soo degeen iskaga baxeen, soo degeen iskaga baxeen, ayuu aabahay dad deganaa ka bixiyey, sababta meesha waxay noqotay meel yool ah oo mar walba dagaal ka dhaco. Bis maamada waxaa la qolkaasaa lagu habeynaa, lagu shamiinteynaa,
iska deg musqulana dariska ka galaa lagu dhahay. Waxay tiri qolkaas asturaad ii ma aha, qof dumar ayaan ahay, gabdhahayga ila seexanayaan, wax walba iska dhici karo, idinkoo hurdiina la ii soo dhici karaa oo nala farxumeyn karaa hadhahday. Bes maamadii ee ayaantii kow u tagi jirtay ee dhahaysay gabdhahaaga se uga soo tagta wado saas maamada noogaga sheekaysee oo timira la dhahayo u tagta marka. Maamadiyaa marka ciday isyaqaanaan oo oda waayeel oo aragala iyo xaaskiisa qolka dejisay gurigaasayta. Maamadan maama timira ah waa dadkii hore oo guryahan guriguri u taqaana sida loo kala leeyahay xitaa taa anaga leenaa cid iskale waxaasoo dhan ay taqaanaa. Bes maamadiyaa ciddaasay u geysay qola laga siiyey. Gabdhaha marka labadaa waa issoo raacaan gurigeena ka ciidamayaan. Maadaama suleeqa ay soo weynaatay dharka xitaa way dhaqdaa, 15 jir waa xoog leh dharkay dhaqay, maalin walbo dharay dhaqay, dharaaloo kuusaa dharkay dhaqay, tanyar alaabtay dhaqay, meelahana way soo masaxeysaa oo tirtiraheeda iyo baaldiga lama kala bixiyo. Maqrib meesha lagu gaaro oo la adimo cashadoodii qaataan, hooyadood meeshay joogtay aadaan ama hooyadaabu imaado soo doonto. Waxaa jirtay koronto nooguma jirin guriga, naftaa marka hore la shidin jiray, kabacdi matoorana loo keeno oo guriga dhan korontadiisa lagu kicinayo, nalalkii waxaasoo dhan lagu kicinayo. Waxaan isku arkaynay cid lacag leh oo aanba faqiirtoobeynin in ay tahay. Waqtigu wuu socday, waayihii wuu iskuray, gabadhii maxaa ku dhahaayey suleeqa ahayd waxaa loo doonay wiil adeerkeed dhalay, adeerkii waagii la raacdeen jiray walaalkiisa oo isagana magac leh ayaa gabadhiisa wiilkiisa ku darsaday. Maamada waa loo yimid, waxaa la yidhi dadkan adiga aa ku dhex jirtid tolkaaga ma aha, tolkaaga iyo kabtaadaba dhexda ayaa loogu jiraa, ee gabadhaas suleeqa ah ma cafinayaan mooryaanta meelaha joogaan, indhehe ku wada haayaan, waa gabar ilaahay caddaan iskaga dhaliya, weliba caddaanta gaduudan ixwaa ayadii walaasheedba. Hooyadoodana waa saas, laakiin hooyada wejigiya haara ka galeen oo dhibaatooyinka ay soo marta, laakiin jirkeeda kale qofki arko waxaa lasle islaantaa mataliyaanigii joogi jiray ee kasoo farcantay iyada iyo gabdhaheeda aalis dhahaa. Saaseeta waxay dhihi jirtay ma qubaysan kartiin, fenus dacarteeda wejiga uga titiri jirtay oo way ku halhaleyn jirtay sida wasaq loogu maleeyo. Calaa kul xaal adeerkii gabadhii soo doonay, gabadha haddii soo doonay maamada farta ka saarta way baxday, gabadheedu waa soo aroosisay, ishii ayada asna soo laabteen, xitaa ishii adiga waxaa la habixinin aan dadkaas iska fahmay tiri, qof qalanaan ahay beer ma feli kari, toqfashayda intaa soo maray qaniin martay, gacantaydaba awood ma laha beer ma feli kari, eesha waxay iisoo qaqaraabtay dariskaygaas aa igu filan ilaamaa iyadana guur ay ka gaarayso. Waqtigu woo socday, waayihii woo iskuray, waxaa dhacday eesho ninkii loo guuriyey inay isisoo fahmi waayeen oo gabar ay usoo dhashay, oo gabadhiina ay ka saqiirtay, ay kasoo carartay, ay xamar imaaday, ay tiri abtigay oo isagana markaas nin oo magac leh oo qori wata qorigaas magac ku leh ahay, ay ku tiri abti hebelow haddii laga daba imaado dadkaas iga celi, ana guurkaas shalayna maku faraxsaneyn maantana ma rabi. Guri gabar xee waxay noqotay marka gurigiina ka tirsan ayay noqotay. Anigii sowda ahaa, sowda marka magaceeda dhabta ah ma aha, sababo jira awgooda ayaan u qarinay, laakiinse waa magacii hooyadeed iyo aabeed oo la baxeen. Hooyada way aqoonsanaysaa gabadha suleeqa ahna way aqoonsanaysaa magacan, laakiinse dadka kale uma yaqaanaan. Sababo jira awgooda ayaan magaceedii oo yaraantii dhumay aan hadda ugu bixino, ayadaana codsatay inaan ugu bixiyo. Sheekooyin badan oo sowda ay ku qoran tahay waa aan soo daayey, taasna waa idinka raali gelinayaa walaalaha qaaliga oo quruxda badan. Sowda marka waxay tiri aniga gabar la kibriyey oo la badraamiyey oo maxaa ku dhahay wiilwiil iska dhigto, fanaanad xirto, sarwaal tooki isku taagto, sarwaal jeenis isku taagto, madaxa jeega fiiqato, ooba wax casriga cusubba inuu saas yahay aan u arkaahay tiri, ayaa waxaan guursaday nin aabahay isku fiicnaayeen wiilkiisa ah ayaa la ii guuriyey, oo aniga isagaa ninkii iska helnay, haddaan gurigoodii tagay naag shalay intaba waxba aan ka qabanaynin ayaan ahaaye. Hooyadii aniga ayaa is anfici weynay, wallaahi waxaa lii qabay tiri 3 bilood suleeqaaba iga fiicneedoo sanad iyo 2 bilood soo maqneed oo inta la guursaday oo maxaa ku dhaha cunug soo dhashay intaas soo samirtay. Suleeqa 3 iyo iskuma soo dhicin, laakiin ninkii isfahmi waayeen wiilkiiya dilaay ku noqday, anigana 3 ayaa isfahmi weynay, ninkii meel gooni daji hadaan ahayne ma awooda ayuu igu dhahay. Kabacdina waa la isoo furay, gurigeena kusoo laabtay, ayadoo saas ay tahay ayaa waxaan jeclaaday wiil olol la yiraahdo oo maxaa ku dhahaye cid danyar ah ka dhashtay ayaan jeclaaday. Jeceyl aad u daran ayaa ninkaas u qaaday. Gabadhan suleeqa ah
gurigeena gabar ayay ka tahay, cuntaday karisaa, nadaafaday qabataa, maxaan ku dhahaa, iisho dharkiya lagu wareejiyey, dharkiya dhaq la dhahay, kaaliskar walaasheed way is caawiyaan, adiga lacagaa lagu siiyaa maamadii dhar ma dhaqi karto, gacantii buradii markii laga saaray gacantii way tabar dhigtay oo tabar xoog ama laha gacantii midigtayna ahayd. Way u imaadaa hoo gabdheheed waa la joogtaa, laakiinse Suleeqa ma hoyato, guriga ayay dhinac ka seexataa, iisho hooyadeed ayay la hoyataa. Bas waxaa sidii ay ahaataba ninkii asaga ahaa oo aniga aan jeclaa ayaa buuf isku dhacay, oo Yurubtan iyo meelahan la aadaayo ayuu aad u jeclaaday in uu baxo. Run ahaantii anigana aad ayaan u jeclaaday, oo labadeedii indhood ayaan ka jeclaa. Waxaa dhacday ninkii inuu idhaho waa baxaya aniga sowda, laakiinse ma awoodi lacag aan ku baxay waxyaabahaas. Reerkiisa dayar ayay ahaayeen, raashinka guriga ayaan ka xadi jiray aniga, waa u geyn jiray. Lacagta kaashka guriga ayaan ka xadi jiray, waa u geyn jiray. Anoo hooyadiis istusina waxaan dhihi jiray, hooyada maanta ku dheh meel hebel aan kasoo shaqeeyey iyo maqaaxi hebel aan kasoo shaqeeyey, hadday ogaato inaa aniga adiga aan isjecelnahay ama lacagtaan aniga aan ku siinayay ay ogaato, ma qaadan doonto. Sababta maamada cajiinay xaafada keentaa, haddaa maagtid xitaa mara baati ah ku sadaqayso mayay ku leedahay. Gurigan cidi degneed aan kasaa aniga, gurigan cidi degneed maxaa la dhahaye xaaraan waaye, waxa ilmaha ku dhasheen xitaa xaaraan waaye ay leedahay, ayadoo si qarsoodu u dhahayso cabsanaysa xitaa. Ana marka waa iskala kakaftamaaho, anaaba difaac u ah wiilkeeda maadaama aan jeclahay, ana hooyada waa iska qariyaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri wiilka saas ah wax ugu xaxadi jiray, habeen habeenada kamid ah ayaa intaa isaraacnay guri gabar oo isnaqaano Zamzam la yiraahda, isla tagnay guriga. Waxay tiri ilaa waa usheegay waxaan ku dhahay gurigaas usocdaaho filnaa soo fiirsanahaa reerkayga ku dhahay, ilaa iyo waxaa ku dhahaa salaada subax laga adimo labadeena waa isisii dhaweyneyna, asna waa soo dhaweyna, ana waa dhaweynaay. Wuxuu ku dhahay inaan baxaan rabaa kunshina lacag ana ma haysto, maxaa sameeyaa. Waan fikiray, waxaan ku fikiray marka habareer waxay sameysaa dahab ayay iibisaa, oo lacag kaasho xaday oo maanta jabaan ku jirto aan 2 milyan ama 3 milyan ka xaday, waxaan ogaaday ninkan in aysan dhoofin karin lacag dollar ahna, indhahaygamaba saarin, guriga kaashkaasa la keenaa, kaashkaasa sida dollarkii loo isticmaalaa. Markii hore hay-adaha ay jireen raashinka ayuu nooca la keeni jiray, laakiin hadda kaashkaasa la keenaa. Aabe xitaa wuu dhaawacmay, gacanuu ka dhaawacmay oo si qaldan looga kabay, xaaladda adigu waa iska bariga dhexe. Habaryar markaa dahabka markii loo qaadayo oo loo soo sameynayo waa dahab oo meel inta la geeyo la shiidayo oo sidii dhagaxyo kale laga dhigayo. Bas waxaan isku dayay tir marka habaryar dahabkan in aan ka xado, iyo lacagta dollarka ee habaryar keensata in aan ka xado si wiirkaas oo ugu dhoofo. Wiirkaas markuu dhoofo beri ka maalinne uu aniga iisoo dacwoodo. Waxay tiri habaryara dhowr mar suuqa u raaraacay, anoo iska dhigaya qof wanaagsan oo rabto waxyaabahaas inay ogaato. Hooyaday adduunyo kaleba dhexda ka gashay, lacagaysa arki jirin, gurigaana horan aanaga aanan u deganaan jirin, ilmihii habreerta ayayda ogtaho gabadhaan ay u dhashay, maxaa ku dhaha gabadha aniga iga weyno xoogaa iyadana xanuunsan ilma ay dhashay, adduunkaas ayba ku mashquulsan tahay, wax kale iyo waxas ma jiraan. Aan guurkeyga koowaad maadaama aan ku qasaaray guurkan oo calafkii iga xumaaday, guurkan wiilkan aniga aan jeclaaday, cid danyar ahna oo ka dhashtay, oo maanta waan guursana haddaan xitaa aabahay iyo familkeygi aysan iyeelaynin, qorshahaygu wuxuu noqday in aan aniga asagii isla tahriibno oo israacno, ayuu qorshahaygi noqday, ama asaga aan diro si uu aniga ii ka heesto. Waxay tiri habaryara dhowr mar intaa raaraacay, habaryara maanta camal suuqa waxay sameysay dahabka bagaashka loo yaqaano soo aruursatay. Dahabkaas marka waa lala kalahaa, ninaa loo geeyaa, ninkaasaa shiidayo dhalaalinayo, dabku dhalaalinayo, kabacdi halkuusaa laga dhigaa, kabacdi waa la qaadaa. Gabdho badanna waxay usoo dhiibteen adiga, oo waxay usoo dhiibteen oo adiga qofka qaadi lahaa la rabaa in loo leeyibo. Calaay kula xaal, waxay tiri habaryar markay imaaday waan u fakiray dahabkii bakaare kasoo qaaday, subaxii alsaydii rabtaa inay ninka u geyso. Ninka markuu usoo sameeyane diyaaradaha baladuugli ka bixi jireen, baskii raacaysaa diyaaradaha, meesha diyaaradaha geyne meeshii dahabkii looga qaadaa, oo waa loo soo sameynaa, haddana waa loo keena. Marka haddii subaxii salaada subax ee dukata iridda ay ka degayso, waa u fikiray aaday waxay u jeceshahay qaxwada inay cabto. Salaada subax dii la dukado waxay leedahay gabadhan oo maxaa ku dhahaye Suleeqa oo guriga noo joogto,
دور ترموس وقحوي كريسا هاور قحبدي اد او جعشهاي لخديد انو ما شاء الله تبارك الله وحي او برتان وان او كورين او وحا واي افر ويل الى بقى بلود واي اقوم واي المهيدة نين دبا مقورسرين واو شقيستا لعقت لكن لعقو ابهي او بلابا اي هيد او غنعسيغ اساقا او بلابي ايو اري اي لهيدو ميغ ابارتي كهاري اي وحي اسكسود درستا اديغا هبر يار قورو قف جوغو ما سوبيحس او بحدو هبين كي اما دام ee habeenka da imaaneysan idoo cashada la karsan lahay wada ayay imaadaaho iskama socoto waxaan u fikiray habaryar hadday salaada subax tukato waa ee baxaysa hadday baxdana dahabkii way qaadaysa habaryar sidee maanta ku baaqataa oo dahabkaasna aw xada oo dahabka markii la waayay qofkii la rabo loo qabsada waxay tiri kaniiniga caloosha socodsiiyo ayaa farmashii anaga noo dhawaay ka soo gaday kaniinigaasna waxaa loo soo gadi jiray awoogay aab adeerkiisa ah oo calool istaaqabi jiray saxarada markay ku dhegto wax walba la cabsiyo ma soconaysa calooshiisa kaniinigaas markii la siiyo xoogaa dhaqaaqa jirtay kaniinigii waan baxay farmashiyan tagay isla habeenkii waxaan ku dhahay kaniinigaasa rabaa kaniiniga awowgiinamaba joogayaa saas idinka noqdo dhaninki farmashiyaha waxaan ku dhahay awow waa loo dhiibi rabaaho wuxuu dhahay ugu yaraan 20 xabo oo kaniini ah waa in la iisoo dhiibaa marka 30 xabo ayaa la iisoo dhiibay lacagtiyan soo dhiibay gurigii ayaan imid 5 xabo oo kaniini ah aa intaan qasay aa caano i habreer cabto caaga dhuuban ugu jiro aa ugu dhex riday kaniiniga dabcan waa qaraar meesha ugu dhex riday waa ugu ruxay caanaha in sokor loogu daro adduunkay u neceb tahay oo sokor la-aantay ku cabtaa caanaha geela ah habeenka markay soo hoyatay saasaan yeelo horta caanihii cabtay qaraar badna caanaha geela geed qaraar daaqaan u malaynaa waa qaraar yaase uleed way dhammaystalay 5 xabo kaniini ku riday habeenka caloosha ha fakato ha socoto le caloosha caloosha le ha socoto musqusha u socoto le waagaha u baryo naaqa xabo ii kar caloosha aga istaagtay an iidaa buwaardii ka hayaahe soo bixi qaxwadii markii lasoo diyaariyey bakeeriga qaxwada qaraarkay rabtaa inay cabto bakeeriga le haddana kaniini kale ugu riday tiri dalaq ugu sii ee intaa ku qasay ku qasay shaax ugu shubay oo habr adas maxaa saacadan kusoo jeeday weligaa ma soo jeedi jirin ee xalay adaa dhafar igu rida xal dhansa caloola ay xanuunaysa aa u laheed weligeenan isku qol ma seexanin ee xala marka caloosha looga soo buuday aan banaanka ula soo baxay sababta barandadii ee joodari dhigatay caloosha qobobobac waa cararay waa sii cararay waa sii cararay in gooyada ka muuqato ilaah loo sheegta danta aan lahayn laakiin aniga dahabkaas waay hadday habar dhimanaysa xitaa markaas ma kala jecleen waxaa dhacday tiri alxamdulilaahi habar yar shaax qaxwadii haddii cabto bay kasii dartay shubankii dhan intuu biyo isku bedelay aabihii jirkeeda baxayeen matagay kusii dartay xaalad adagee gashay baawuura la keenay habar yar waa la waday jaaniski aniga aan rabay ayaan helay hooyo iyo habar yar kaleeto iyo waxaa raaceen gabadhii oo habareertay ee dhashay oo hooyo soo kursanayeen waxaan ku dhahay ani xal dhanaa dhafraayay waa idinka daba imaanaha ku dhahay soo bax id dhahdaba malaha laakiinse waa idinka daba imaanahaan dhahay waa la qaaday isbitaala loola cararay isbitaalka markii loola cararay qolkeeda 2 meelay wax ka gelisaa 2 meelna ayadoona ogeyn ayaanba bartay waxay tiri kaloorad maaragta wareegsan oo sas u wareegsan bahlada dahabka lagu keeno qalinka ah oo warwareegi sas canjeer canjeerad camal u samaysan oo waxba markaas aan lagu shibin oo meel taalo ayay mararka qaar wax hadday keedsanaysa ku keedsataa meeshii waxay tiri lacag dollar ah oo intay tahayba aanan tirinin ayaan kala soo baxay waxay tiri waxaan kaloo soo bixiyey dahabkii xirnaa ee bahal yaroo qariirad ah ku xirnaay ayaan faq soo siistay waxay tiri waan la cararay wiirkii ayaa meel wadaa u fariistay meeshii aan isku aragnay waxaan ku dhahay xilligaa bixi laheed ayaa la joogaa haan ku dhahay wuxuu ugu dhahay waayahay maxaan sameynaa lacag miyaa ii soo heshay haa lacagaa kuusoo helay ee hadhow cidiina ama aan dhibaato i geysataa lacagtan hadhow haddii la waayo oo adigana inta lagu garaaco aashiqdan waxaas iskidaayaan ku dhahay waxaan waa dahab dahabkaana markay arrinta baraka male ay kaa gaarto ayaa meeshaa tagta ku iibsanaysaa inta u horeysana lacagtaana isticmaalaysaa tahriib oo liibiya la maraa etoobiya laga sii baxaa hebelokan hebelokan meelahaas la maraa iwa okay wiilkaa marka maruu tahriib isku dayo etoobiya u taga oo kasoo laabta wuxuu yiri dahabka etoobiya lalama geli karo kutarbaan waa waxa inaan lacag ka dhigto oo kabacdina aan ku tashto meeshiidan buumada aniga aan wato aan saas u gagashto ayaa iigaga fiican laakiin dahabkan intaan la eg haddii gurigiina laga waayo suuqana 2 meela xamar ee dahabka lagu gadaayo dadkii laba weydiiyo waa la isoo aqoonaa meel kale inaan ka gata ayay noqonaysaa dumarna u adeegsada dad dumar ah ee ii kala qaaqaadaan ee iisoo gadaan
أنا يبيرك وركي أسكور عن أدي إلهي أمر دم بورتا واكا ساعة قلها بح ميل على الميشة تكتيد لين لين كاس إيغل السو حرير إيغل السو سعسي حالة دادة إردو كدق وابح ويركي أدي إسلمان أنت مصبحين هبينكي هورر رفت إسبتار كالو قاضي إسبتار كالو قاضي لو قاضي فلين بوين لسو تاقي عسري أو وحان سونيا لسي وحاس وحس نهاي ملهين شو من كان إن بطقل إلا ليا وافوق بحضا الله قفتان وياك جركي دو كجر أنا لماضي فلين بوين لسو تاق تاقي إن مري دهوردي إيه تحيا أنيك بحي إسبتار كالتاق هبرر ودبرتي مركي لغو دوري بيها عصبادة ليه هذه وبررتي فلين بدو عصبادة علشان aan soo arkay bes habeenkii adiga isbitaalka la soo siixiyay oo waxa la xaaladeeda la soo ogaanaa anna isbitaalkan la seexday saanba la igaga shakinin baad alxamdulillaahi rabbil caalamiin waa berigii markii la gaaray ee isbitaalka kaneeca badan waa joogtay oo kaneeca habeenkii ibir naga siisay habeen waxa la dhaqtarkay la kulmeysaa oo maanta waa la soo bixinayaa intaan bala gaarin waxaan ku dhahay habeen aan xala ma seexan hurdaalka gabaa xaafada aadaya haye hooyo imaaday hooyo oo qurac wada imaaday hooyo iska soo raacay hooyo hadaan soo raacay guriga saanba laygu dhihin gurigii seexday gurigeenu guri ku dhigan oo cidan isku fiicanahay ay degan yihiin ayaan ku leexday qof salaamaysan iska dhigay walaalay hurdaalka gabaahay qolkiin mugdiga ahaan rabaaye qolkii aan galay digaan dhahay leelanka soo jiitay wiilkii meeshii aan ku tuhmayaan ka bacay waxaa laygu dhahay ma jooga mana imaanin wiilkii sidii uu ku baxay allahu akbar hawareer la soo celiyo oo guriga la keenay haddaba qaybtan intan ayaan ku soo gabagabeynayaa hee la soo qaybta xigta wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.